asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhowaada warka kalsan t v oo si toosa idinkaga imaanaya studiya magaalada london warkana waxaa idinla soo sii doonaa anigoo maxamed cabdisalaada qodobada aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalk ah ee soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha keenay in xiriirka ay u jiraan waddanka guine wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha somalilan ee booqashada ku jooga waddankaasi guine ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen sida ay u arkaan in dowladda federaalk ee soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda waddankaasi guine ururka al-shabaab ayaa lagu soo waramayaa in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dileen deegaanada ay gacanta ku hayaan in ka badan 10 qof oo la sheegay in ay ku aadeeyeen in ay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee soomaaliya shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyuuradaha ee magaalada muqdisho ee aadan cabdi ayaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk ee soomaaliya ay u kordhisay qandaraaska ay ku maamulayso garoonkaasi odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada burco ayaa si weyn waxay u taageereen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha somalilan muuse biixi waxaa sidoo kale ay kasoo horjoosteen hadalkii kasoo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya ee ku aadanaa in ay xiriirka dowladda soomaaliya u jartay dowladda waddankaasi guine qodobada wararkaas iyo weliba warar kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee bariga africa iyo wararkii caalamka oo aad ku maqli doontaan sidoo kale xaaladda waddanka suudaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goorna ula socon doontaan balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah daarusalaam iskuul dayax weeye iftiimay iskuulka daarusalaam cilmi baad ka darduuran diintu ay u horeysiyo maadii aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahinay horuu gaar iskuulka daarusalaam dowya kii dhiganayay kii la geeyey doraad dhammaantiinta islaamkay dusha ay ka barteen maadigay ku dareen haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey adigoon kala daahin iskuulka daarusalaam degdeg kaala u geeye iskuulka daarusalaam waxa uu ka kooban yahay 2 qaybood oo kala ah gabdhiyo wiilal haddaba iskuulka daarusalaam waxa uu ku yaalla xaafad daarusalaan ee duleedka magaalada muqdisho wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sababaha keenay in dowladda soomaaliya ay xiriirka u jarto dowladda waddankaasi guine shirkan jaraa'id aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa 3 qodob qodob koowaad waxaan ummadda soomaaliyeed la socodsiinaynaa taanahay dowladda xukuumadda soomaaliyeed federaalka in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo jamhuuriyadda guine oo caasimadiisu ay tahay conakry waa qodobka koowaad qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirka u goynay xiriirka waxaan u goynay dalkaas jamhuuriyadda guine waxay ku xadgudbeen meel ku dhac ku sameeyeen qaranimada midnimada soomaaliyeed wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya meel ku dhac ku ah halisna gelinaya midnimada iyo qaranimada soomaaliyeed saa daraaddeed waxaa la soo gaaray waqtigii aan adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda soomaaliyeed federaalka
iyo dadka Soomaaliyeed intaba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qaranimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madaxbanaanida dalkooda. Ugu dambeystii qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madaxbannaanida iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qaranimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay sida dhinacooda ay u arkaan hadalkaasi ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay waddankaasi Gini uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliland iyo waxyaabaha u soo qabsoomay socdaalkooda iyo qorshayaasha ay doonayaan in ay ku dhaqaaqaan Soomaaliland. Waxaana uu ka hadlay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka u jartay dhinaca waddanka Gini oo socdaalka madaxweynaha Soomaaliland arrintaasi uu sabab u noqday. Marka xigta waxaan halkan dadweynaha reer Soomaaliland uga soo tabinayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo jooga dalka Gini. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo tabiyo salaan, hambalyo iyo warbixin ku saabsan howlihii aanu kala kulannay safarkayagii. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliland ugu hambalyeynayaa inuu safarkaas safar ahaa mid guul ku dheehan tahay oo runtii wax badan ugu qabsoomeen. Waxaan kale oo reer Soomaaliland ku ammaanayaa deegaanadiisa iyo dowladdiisa iyo cid walba sida niyad wanaaga ah iyo sida fiican in loo soo wada dhaweeyey. Waxaan aada u ammaanayaa deegaanka maxaatu gobolka Awdal oo ugu horreeyey oo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii ay si midaysan hawsha dowladda ugu hambalyeeyeen iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Haddii aan warbixin yar ka bixiyo sida wax noogu qabsoomeen safarkayaga, safarkayaga waxaan ku sii maray dalka Ivory Coast la yidhaaho, magaalada Abidjan la yidhaaho, dabeedna waxaanu u gudubnay markaanu sabo ka tagnay waxaanu Abidjan, dabeedna waxaanu usii gudubnay magaalada dalka la yidhaaho Gini, caasimadiisa oo Conakry la yidhaaho. Waxay la tahay dhammaantiin halka telefishinka waad ka daawateen telefishinada sida qiimaha leh ee maqaamka sare ah ee loo soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, loo soo dhaweeyey iyo wafdigiisaba. Intii ka dambeysay waxaanu ku jiray casuumado iyo soo dhaweyn iyo wada hadal iyo wada sheekaysi iyo inaanu wax badan oo cilaaqaad ku soo wanaagsanaanayaan ama laisugu soo dhaweynayo aanu ku kulanno. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego in halkaa cilaaqaad weyn nooga soo kordheen madaxweynaha iyo labada madaxweynena ay is arkeen. Wax badan oo labada danaha ah iyo danta guud ee ku jirta Afrika oo dhan iyo madaqadoo dhan ku jirto in laga wada hadlay oo laisla gartay oo laisla meel dhigay. Waxaanu aaminsannahay in cilaaqaadkaas uu wax badan u soo kordhinayo dhinac walba, inaanu ahayn mid laga naxo iyo mid la dhibsado iyo mid cidina mataqaana, midaan dan waxaan dan ahayn oo laga wada hadlay ma jirto. Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta, waanu social mediaha ku arkaynay maamulka xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad
دلكا جيني وابو الكحمر كان يسالي الساقع جيني وباحن مانت جيني وما باحنا وحنا كما يالك روح حريرك وناكسن ولا شيء وبلا ما يجيني يسومالي الان وحبا ما يالك رو هبا يراتي حمر يضع الله إلاليا ما ملك هالكا تشوغا الساقع وحلا ترى الساقع نبتقل يدي سالكا شقايا الساقع قريها اللقوها يا الساقع نقال الله السيا الساقع عيدا ما يتشوغا لما ان افريكا اوردن انايو حبيو نقو عرانانين محايتو الساقو وحسكبا الساقع وحسكبين يا انايو وحلا لي وحلا يليا ما تشرتو وحا كليا ان تصي ساون وحوية عدا ودا يعيلك يو وحون كالفوغان شو سيد على يمو يعني إن أنا مرحبا ما مركاسو وحكرا كوكعين لو كي سنة قدام بيي ما مركاسو وحكش قين يي لنا عوالبا وحي أنا كوكالفوغان لحي هدي عاي تهيق رماها عاي كم دهين معاونو يكون غلطة قالمو داد كينو سيراها بطقانا قعدومية محايدو حوودا نبت قليدا يو حيالي نبت قليدا عينو لبدا نبض لوجود النوران لها أو علاد يعمبارين يو بحر كيمو يعني ولي وح وناجة وهم اللي شو بيسووا له هادو ما مخالق معارك شمال لان مرة كم عبن شمال لان أنت وحير هذه النساء نبض قليو يو درس وناج يو وضع النوران شو لوجود النوران هذا سن نبض كتشرتو يو نبعتران شمال لان وحبم ملك يلك رمام الخاصو سومالان تشوتشين ميسو هدي اي ساكو ودنا دلال بدن بي علاقات كا قوصنسا واي سومالان هوران عالم كحلي داي ولا لحي امن كان اوالي لان ملا امن كون بيكو هم ببرين ما انتا يكو هم ببرين سومالان دي مرول بي علاقات كا وي ودي ودن مبادن او افريكا يا ايشا يا يوربا اي لا لا هاي سومالان علاقات او مرول با اي محايتو اي اسلاف سنين بوق الشوين يوضع هذا الله يو رما يسوق سودوانيا يعني. وهذا وقتين من شمالا لقو سودوي برتقال كا بوحاء أي وده ما بدل لقو سودوي وحن لياب له وحوي شمالا لقو مش هرين مانتا إن عالم كا مذا حد يده مذا هو إن ياش يده إن التجان ضلال كله وعلاقات يسودوين يوضع هذا يو حليل يبون أحسن أي وضع ياشان دان تصارو سوقاتو انت تضل سومالي واحد بدا ما انت اللي كوهم ببرتي انت وهره انا وحبا يعني امكو انا هم ببرتي دلالك من حوين ياشا سومالي لان تاقين اللي قو سو دويي دان تصارو دان كسوقاتو واحا كم دلالك اثيوبيا جبوتي افريكا كليا اثيوبيا جبوتي سنغال ساوث افريكا كينيا يوغاندا تنزانيا ملاوي انت هابا مدحوين ياش سومالا ووضا تغيان عالم ككالة حقا ايش يا عالم ككالبا يوروب واحد تغيان يوكي فرانس واحد كالو تغيان تركي واحد تغيان سعود عربية واحد تغيان اماراتك واحد تغيان كويت ميلول بمدحوين ياش سومالا ما انت ايوب باهلان ولد اللي سورتا اغي أما يرنو إيمان بيسان أما أن مقام كيل هاي كسر دوين لمعرك لكن نسيب دره واحد مودا قول هذا بلا ما يوجين ما أنتم بيكون حن هذه علاقات ك وجو يان دلال ك سمالا ويتجسا دلال بدن بيتجسا دلال بدن بي سمالا تجسا لا حرير سا علاقات غير لنا سا هكذا شطو إذا يكجو وصل سو سماليا كي سومالا تكتبها إن كجو سنسر الشعب وينها ريف سومالا نشيعية مركه إن وسفر كاسوها سفر قوله وحنو عاد ما حد قينا ملح وينها طلكن جني يعني تشوغلو إيو دولة ديسا إيو الشعب كا غير جني كناكري طيب كم إذا دجال ده هو سما لما مملكة قلم دوجستيد يا وحكسو عنا يديوان قريتها سلاكيشا عيدمادة الدولة الصومالية يكو ديوان قلينا يعني عيدمادة هالكاس يكو سوغان ايان او ديوان قشنين دولة الصومالية كو واسو اسكو وچرا عيدمادة اهل السنة والجماعة كامر قادنا يي يوليوا عيدمادة كلا ديگان لغاس يكو سوغناي
شرایعی هید مرکی رئیس وزاره دولت فدرال کار سومالی یه ملاحظا مامور کجل مدت قارکود یه سرکیش میدوگا آفریقا حفلت بلاران و یکو قبتن مقاله در دوسم مرب ایکش شگن این وحی هد کدام به عیدا مدرسه لودی و انگلین یه این کمی نقدان عیدا مدرسه دولت سومالی اسلام مرکان لگی دورم مرکست آو کمی در دل ک سومالی آو عیدا مدرسه دولت سومالی لوقا بعدو این ایکه هولگران مدح حکومت دا یه ولی بس راکیش عیدا مدرسه میدوگا آفریقا امیسوم یه رئیس وزاره حسن علی قره و هر کسی که از ایا شیعه این عید مدل دیوان گلینیو ای کمی نقطه یعنی عید مدل دولت دسومالی که امر قاطع ملک است و دلک کمی دن مرک لوگ بعد لوگ یه ریکارو. و همچنین این ایمانت دلتو مدنما دسومالی مدام آن مانت جونو علاشی دسومالی دولت فدرال دسومالی سیدای موتاعن تهی این باری گفتو مدنما دی سومالیا معنیه مونیه عیدانا وصول نقدو و اوگا مهد عیدانا تسکدی مدح دا کسعود تایا میدوگا افریکو کمی دا فرسس مدیرا ایا گفتا کال لی وحینا بوگا دیان هوش سعود تا وحینا گلم دوگی دولد فدرال کبا او بلان قادین این کو گرب استاگیان هوش آداغی حلگا لدون این لگو هرگلی و گلم دوگا دا گو میدیسن I saw young soldiers giving in their names, soldiers from Al-Sunnah Wal-Jama'ah, giving in their names, registering themselves, getting a number, and having a bank account, and assured of a monthly salary, and at the end, providing their biometrics. I appeal to all peoples of Galmudug, those who are in Galmudug, those who are outside, those who are in diaspora, the women, the youth, the elders, religious leaders, everyone, to welcome this initiative of peace, reconciliation, and stability. Gudoomiyaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Hassan Cali Khayre ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamada dawladda Soomaaliya ay qaramaynta u sameysay ahlu sunna inay gutaan waajibka qaran ee horyaala ogaadaan habka ay tahay shuruucda ciidannimadu ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dawladnimada Soomaaliyeed sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugida ama asluubta mid walba la diiwaan geliyo meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tagi doonaan Soomaaliyo dhan Cabdi Jamal Macalin Ahmed Kalsan TV Luuso Mareeb Odayaasha iyo wax garadka ku nool magaalada Burco ayaa si weyn waxay uga hadleen aragtidooda ku aadan socdaalka madaxweynaha Soomaaliland oo ku maraya qayb ka mid ah wadamada Afrika gaar ahaan wadankaasi Guinea sidoo kale waxa ay sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegto in ay xiriirka u jirtay dawladda wadankaasi Guinea kadib markii uu booqday madaxweynaha Soomaaliland Uqaasha wax garadka salaadinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco ayaa ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeeray mas'uuliyiinta ugu sarreysa dawladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo ay tilmaameen in faragelin qaawin ay ku hayaan Soomaaliland iyagoo uga digay ficilada wiiqa iyo qarannimada Soomaaliland ee ay ku tiraabayeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya dhanka kale odayaashana ayaa taageeray safar madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku gaaray dalka Guinea Conakry oo ku yaala galbeedka Afrika kaasi madaxnimadood intaas ay ku sugantay ku siman tahay ilaahay ha ka qaado annagu sidooda ma yihiin xaasidiine ilaahay inuu dawladeeyo Soomaaliya waa ka baryayna haddaa diidan qarankii siyaad bar haliqay ee jeeri qaaran jiray ee militariga lahaa dalkiisa waa difaacaya horumarkiisu baadi doonaya gaar buu ka hayaa ha ku haraadin Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland way kala goyeen dibtana waxa keentay Soomaaliya waa laga kabtay waa laga soo gudbay ala cali mayno mad maamulkayaga waa noo ogolahay go'sayashada iyada waa noo ogolahay
سومالي لامبان وكون هاي وان لسكو قلي وانا كوة تشوكنا هداي سومالي لا سومالي فراك لابي حدا سومالي لان واجب كيدا الله مرينيها وانا اللوني هاي حدودها وانتو حكومة سومالي لان واحد كمي ذا يسنت هاي سيعيد يدل كيدا ودفع عنها وحان دعو دلايا سومالي وين حمر بان دعو دلايا الهي حمر هكا قادة واحد روسا رانا نباتة سارا ايه مدحوينها جمهورية الصومالي لان موسبيح عبدي يوغ ودنك وكنت قيب بغشادة السيدة مكت يحوق قليل لوغو سورد ويهي قيد السعودك سياسة الصومالي لان مدحوينها جمهورية الصومالي لان وقمت قوحو داي السوغة وكنت لاجرة اعترافك الصومالي لان وكبال لنقاضي انو داليو ورمي لوحة عيدة وقا بيكو حيد مدحوين ويهي يارو ودنك الصومالي اعتراف بوهيستا وحنو لاينا madaxweyne waxa kuu wanaagsan oo waxa kuu qabanaysa Soomaaliland oo ictiraafto ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo shirka uu baxay ee gini waxaan la hadlayaa anuga farmaajeeyo xukuumadiisa waxaan leeyahay war inta anaga naga shaqeynaysan ka shaqeeyo koonfur waayo dad Muqdisho baan ka talin ninka la leeyahay farmaajee la leeyahay Muqdisho kama taliyo leenahay haddii talaabadii kasta ee marka ay qaado Soomaaliland aa ugu dad ka qaadaan idinkana waxba idin qabsoomin dawladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha in farmaajo waxaan leenahay walaalayaal waxba inadama dhaxeeyaan waxaan walaalnimo iyo jaarnimo aan ahayn sidoo kale u leenahay xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho ee halka u leh waxaan u leenahay ciisaba daryeela tu kalaba ku dara ninkaad kaba ka toronaysa kabihiisa la yeela waxaan u leenahay walaalayaal deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii la soo dhaafay ay ku dileen dad ay ku eedeeyeen in ay si hoose ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Sharmaake Maxamuud Xuseen. Al-Shabaab ayaa galinkii dambe shalay waxay fagaaro ku yaalay deegaanka Salagle ee gobolka Jubada Dhexe ay ku toogteen shan nin way sheegeen inay basaasiin u ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana daadoodu ay u dhaxeysay 22 sano ilaa 37 sano sida kooxdan ay shaaciso xubnaha la soo qabtay Al-Shabaab ay dileen laba kamid ah waxay u shaqeyn jireen surdoonka Mareykanka halka saddexda kalena ay u basaasi jireen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada ka jira dalka gudoomiyaha maxkamadda Shabaab ayaa fagaare ka aqriyay xukunka dilka ee ragan iyadoo isla goobta ay risaas ay ku boobeen koox loo soo diyaariyay fulinta toogashada ragan waxana fagaaraha ku sugnaa shacab ee Shabaab sida la sheegay ka kala keenay deegaanka hoostaga gobolka Jubada Dhexe iyo sidoo kale Jubada Hoose Al-Shabaab ayaa saddexdii bishaan fagaare ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubada Hoose waxay ku toogteen shan qof iyadoo qofka ugu daada yaraa ama daadiisu ay ahayd 24 sano jir waxaana ugu weynaa 19 sano jir waxaana Shabaabka dadkaas ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladaha Mareykanka Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya falkan Shabaab ayaa u muuqanaya in muddo ku siman 24 saac gudahood ay ku dilaan 10 qof oo dhammaantood rag ah isla markaana ay ku kala dilaan fagaarooyin deegaanada gacanta ay ku hayaan Sharmaake Maxamuud Xuseen Kalsan TV Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay qandaraaska u kordhisay shirkadda maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gacanta ku haysa warbixinta warkaasi waxay noo faahfaahinaysaa wariyaha Nasteha Cabdul Qadir dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxay ka bixisay heshiiska loo kordhiyay shirkadda laga leeyahay Turkiga taas oo dhowrkii sano ee u dambeeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maamulaysay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya heshiis cusub la gashay shirkaddaas kaas oo ku saabsan qandaraas dhinaca dhismaha isla markaana garoonka diyaaradaha dib u dhis iyo ballaarin lagu sameynayo heshiiskaas qandaraaska loogu kordhiyay shirkadda laga leeyahay Turkiga waxaa shalay ansixiyay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kadib shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Gabeelle ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen socdaalka madaxweynaha Soomaaliland oo ku maraya qaar ka mid ah wadamada Afrika gaar ahaan wadanka Guinea iyo sidii loogu soo dhaweeyay sidoo kale waxaa si weyn uga soo horjeesteen hadalkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in ay xiriirka u jirtay
دولد دوودن كاسي جيني وربيحين تور كاسي وحا مغالا دا قبلي نوغسو دري وريهنا محمد حسن شيق جوبا يدو هيدا وانا هيد مركي مدحويناها الصومالي لان مدن موسى بيحي عبدي يوفتقي وهوغا من يسمي قامس الرئيس اللوغسو دوي دالكا جيني اي قلبتكا قاردن افريكا ايا سيداين اللو دا صعونا مدحويناها دولد دا الصوماليا محمد عبد الله فرماتشو وحا او سيكوبان وقاهد لي سودوينتا موسى بيحي يووليبا حديد كدالكا جيني يا صومالي لان يساقو كتل مامي ان اي تهي فرقلين حدودات وحانا حسيد مدن ان مالي نمدي شلايا هاي اي دولد فدرالكا صوماليا شاكتاي ان اي قبي اهم بحديد كوچرتاي دالكا سي جيني هادا بقار كميدا شعبي وينها ري قبي لي او يغو مانتا مناسبات بلارن او يكو تاقيريان سودوينتا مدح وينها صومالي لان لوغو سمي دالكا جيني ايا جيستا كلنا واحي كاقاهد لين هادا لدا كسو ييريا دولد صوماليا وحنا هذا اللي ذو دي كمدها محرم حرام يا جنك فوانا افر انا راعي ايا الموت اينا ودى اللي افريكانا هدي الله الى وحن مشتد اينا الى المتصنع مدى ايا حق ايا الى تير مريم ايا نكت موت اينا سبالنا الهنواته سبالنا الهنواته سبالنا الهجيته سبالنا الهجيته تيجي تينا هاي هكذا كما كان يحاول نفس الله وصلنا هو وصلنا يا شعر هاي سبو كدك وحن شيقة يا حمد لما لا تطلق غرادة يربي لك أنا غميرا اللي بدا اللي رامنا بتوصل نرام بالعوال بندو لحي لالح أي بندو نسار ناترت وطرين مريحاني المرتو ويتري مرقا وحن لايا هاي لن كان هنا سياد بغي ولكن يقولون ان يكون هناك اشياء يقولون ان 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 هناك اشياء يقولون ملايين موسمين عبدي آيات الهسو بإن أبو محمد يلا الله وأبو قرأت آيين هاي حق على الأحمر الأسوأ وأشرفت يلي إلا نقول أبوني وشاء كاني أنا لو أنه كنت بتاقلنا حتى من هاي النقلات حتى من هاي المتعينات حتى من هاي الوزوية الحمد لله رب العالمين إلى هاي الاحترافي إلى هاي يا الاحترافي وحيننا عين قبصنا وحنهم بريء ودرنا ودبضها إن صاحب كنا هاي عرب لا أفريقان لا يوروبيان لا سد قيمة هلا رنتي مرحوينه نوسو دوية قيمة هي قدرنت للسيينا وين قرن كرينا وانا وحكا غير السيي إن فريدك إن فرماشو يو قدون كوكوشرة كارها لو دلو الهاريو ومحمد حسن شيخ محمد محمد شوبا موقال مقال كعالم كيال سانتيفي قبل كعقاراني قبلي مقالة مباسة ودنك كينيا يا وحا هالكاسي لغادق احدقاي مسجد عصوب او سوماليدو اي كدسيسو مقالة سي وحانا علماء الدينك قعانتكو هايس مسجد كاسي ايو كوباقين ان قودهان دادك مسلمين تا قارهان سوماليدو ميلوال بو اي چوغان اي قعان وين كيجيستان سيدي لوقلس لها مسجد كاسي والبحين تقول كاسي وحا مقالة مومباسا يوادن كاكين ينغسو دريوريهينا عبدنور عدي مقالة مومباسا ايا وحا سي رسمي اهلو دقاح ديغي مساجد عصوبة يديسايان جالية دا سومالية دا اي مقالة سي حلبانك لغسو دورت ديغان كمفيتا اي مقالة مومباسا مدان عبد السمد شريف ناصر ايا وحو سي رسمي اهلو دقاح ديغي مساجد كان او نقون دونا مساجد كي لواد او ايليهين جالية دا سومالية دا اي مقالة مومباسا munaasabadan lagu dhagax dhigay masaajidka ayaa waxa goob joog ka aha sidoo kale qaar ka tirsan culimada magaalada Mombasa oo hormuud ka aha Sheikh Hassan Umar kana tirsan golaha imaamiyada CIBK xilliban Cabdi Samad oo halkaasii ka hadlay
ayaa bugaadiyay masaajidka dhismihiisa. Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi, kwa sababu siku zote tukiwa tunajenga pahali popote pa watu kuweza kuelimishana, basi ukiongeza ile kuelimishana unapunguza ule ambao kwamba ni upumbavu. Culimada ka soo qayb gashay munaasabada ayaa iyagana halkaasii ka hadlay, waxayna ugu baaqeen muslimiinta guud ahaan in ay garab istaagaan dhismaha masaajidkan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مباسا وحن رجح دقنا مانتا بفضل الله مارتي وكرمه وإحسانه مسجد من عباس ومارتي جالية صومالية أي مارتي كبذين ماشا أي مسؤول كيهين سيد كاسان مانتا رجح دقنا مسؤولين تي رقب برلمان كي نقص وقيب قلان يا علماء الدين كي وحردن يا أضياشي يا مقالة مسؤولين تي هذي نمرك رمان لقضان كوه الله يدتك كوه الله يعدك بيد إلهي لما كره لا أما جذها تشوجا أما دبها تشوجا إنه وقف كسب السهم يجيس وقصو درسه إلهي سبحانه وتعالى نهدو ومارته وبحثه أكون كسا آخره. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد ما أنتوا حنوي ما نمشن ما أنتوا تاريخكم بسيط دوبات لابد أكون يسأل طبعاً مسجد عبد الله بن عباس أو مجالد مباسة مجينكو هنا نحدينه سيد كان سيد الشيخ إدين شيخي ومسجد ولوغة جيدو مسلمين تا يددك سومالي دا مغالة دا نجوغو إلوغو إلا ليو ددك سومالي دا نباتوين بادن بايكا قبان مسايديها مسايديها منباسة بادن كودو حلوغة الله لغة دا سواحيليغا سومالي دا باركو دا ددك سومالي دا ميشان ديگن سواحيليغا مفهمين بارك سيد أوغو دي بايكو قبين بارك وحلوغة عركة إنا ضرورات هاي جالية دا سومالي دا منباسة ديگن إنا هلان مراكز أيغا خاصوة ولجدد وحي تهي وحي أدق أدك قيب قادته أو لبحظه يعني وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إله سبحانه وتعالى إلى هذي مركب أنا أخيارت يا علماء يا أضياشة يا أنت إيجه الرئيس يا أضياشة نقرب تاجن يا جدية أو ابن عباس وحن إذن سو بندقة هنا خير كان عبد النور عدك عد كالسن تي في مومباسا waatay daawad yar waxa la socotaan warka Carlson TV oo si toos ah kaga imaanaya studiyaha magaalada London. Imikana waxa la soo gaaray xilligii maalin waliba oo jimcaha la socosii jirnay wararka bariga Afrika, waxaana maanta u diyaar ah oo ina la socosiinaysa wariyaheena Sumaya Abdul Qadir Maxamed oo ku sugan studiyeena magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda Safaricom ee fadhigeedu yahay dalka Kenya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inuu dhawaan uu geeriyooday madaxa shirkadda Bob Clearmore oo 61 jir ahaa. Ninka geeriyooday ayaa bishii Oktoobar ee 2017 u kicitamay dalka Ingiriiska si uu isku soo dabiibo, waxaana uu dalka dib ugu soo laabtay bishii Julaayo ee 2018. Saaka ayuu ku geeriyooday gurigiisa sida laga soo xigtay shirkadda Bob Clearmore ayaa ku dhashay Guyana oo xigta Koonfurta Mareykanka, waxaana uu la midoobay hooyadii dalka Ingiriiska muddo 16 sano kadib. Waxa uu ku biiray dugsiga sare laga soo bilaabo 1993. Bob ayaa ka soo shaqeeyay shirkadaha isgaarsiinta isagoo ka soo qabtay xilal kala duwan, waxaana loo magacaabay madaxa fulinta ee shirkadda Safaricom bishii Sebtembar ee sanadkii 2010. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay falkii fashilmay ee Afganbi kaasoo ka dhacay gobolka Amhaarada ee dalka Itoobiya, kaasoo isla markaana lagu dilay mas'uuliyiin iyo saraakiil badan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka ayaa tacsi loogu diray dawladda Itoobiya madaxdii loogu dilay weerar ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Baahirda. Weerar ka dhacay magaalada Baahirda ee isla markaana Amhaarada ayaa lagu dilay madaxweynihii ismaamulka. Sidoo kale waxaa magaalada Addis Ababa lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada dawladda Itoobiya. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo shir soconaya 2 maalmood, kaasi oo ay qabanayso qaramada midoobay ayna ka wada qaybgalayaan dawladda Soomaaliya iyo Kenya sida lagu sheegay warbaahinada Kenya. Shirka ayaa loogu hadlayaa arrimaha argagixisada, waxaana madaxda ka qayb galay
dhexaysa kamid ah xogiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio iyo wufud kale oo heer caalami ah mas'uuliyiin ka socda dawladda Soomaaliya ayaa warar ku sheegayaan in ay shirkaasi Nairobi ka qayb galayaan inkastoo aan la xaqiijin shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay xiisad diblomaasiyad u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya halka warkaasi kala socotaana waa Carlson TV xaruntiisa magaalada London imikana xaaladda waddanka Suudaan xaaladda waddanka Suudaan oo muddooyinkii la soo dhaafay si aad u qasneed ayaa lagu soo waramayaa in hadda saraakiisha gacanta ku haysa maamulka waddankaasi ee Afgembiga kula wareegtay iyo kooxaha mucaaradka ee mudaharaadyada xoogan ka dhigaya waddankaasi ay gaareen is afgarad la xiriira in ay soo dhisaan dawlad ku meel gaar ah oo si wada jir ah ay uga wada mid yihiin labada dhinac saraakiisha dhexdhexaadinaysay ee ka socotay midowga Afrika iyo weliba mas'uuliyiinta kale ee waddankaasi ayaa waxaa la sheegay in ay isla gaareen in labada dhinac ay isla qaataan in si wada jir ah ay u soo dhisaan dawlad gaarsiisa xilliga doorashooyinka waddankaasi ee la qorsheynayo in ay ka dhacaan guud ahaan waddankaasi Suudaan si looga gudbo dhibaatada ka taagan waddankaasi ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneed kooxaha mucaaradka ah ee soo abaabulay mudaharaadyada xoogan ee ka soconayay waddankaasi ayaa la sheegay inay aqbaleen in hadda saraakiisha gacanta ku haysa maamulka waddankaasi ee Afgembiga kula wareegtay ay la qaybsadaan awoodda tan iyo wixii ka dambeeyay markii talada waddankaasi ee ciidamada waddankaasi ay kala wareegeen madaxweynihii muddo dheer soo xukumayay ee Cumar Xasan Al-Bashir ayaa waddankaasi waxaa ka soconaya rabshado aad u xoogan kuwaasi oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan waxaana la isla qaatay sidoo kale in baaritaano lagu sameeyo rabshadahaasi iyo qaabkay u dhaceen iyo dadkii ku lugta lahaa dadkii halkaasi lagu laayay daawadayaal warkood kala socoteen Carlson TV xaruntiisa magaalada London inta ayaan kusoo gabagabeynayna inta warkaxiga kulmi doono dhammaanteen waxa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay law waranagu hore u qoonee aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad